السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام باخيارتا هودا نقدا ونيساي كسو دوادا ورك عالم كويدين كيمان دونا استوديها كوباد تي في ستار كولي هاي مقالدا هالجيسا وحانا يدين ورمي دونا نيقو محمد موسى شامع هالدور قضبادا ورك عالم كا آت كتا وان دونتا نوحا كمدا magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa waxa ka dhacay mudaharaadyo laga soo horjeedo sicir bararka dalka ka jira waxana albaabada loo laabay goobaha ganacsi madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu kulan degdeg ah isugu yeeray golaha wasiirada ee Soomaaliland kaasi oo la xiriira sicir bararka dalka ka jira iyo go'aamo laga soo saaray gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka soo horjeestay go'aankii beesha caalamka ee ahaa in doorashada waqtigeeda lagu qabto mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa uu soo dhaweeyay in saldhig military laga dhigo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera saraakiisha ciidanka ee maamulka Jubaland ayaa ka warbixiyay dagaal ay saaka ciidamadoodu kula wareegeen deegaanka Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose qaxoontiga Soomaalida ah ee ku dhaqan xiriyaha Dhadhaab ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen in dib loogu celiyo dalkooda akhyaarta hawada naga daawanaysa intaasii waa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon leh balse intaynaan u gelin warkaasi oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar adeega bulshada